maamulka gobolka banaadir ayaa sheegay in xarunta biyaasa liibaro ee degmada xamartajab ee gobolka banaadir ay ahayd hore inta aan la dhisan meel la dhigo gaadiidka waaweyn oo lagu dhex isticmaalo waxyaabaha maanka duuriya. waxa uu sheegay in cidhiidhi badan uu ka jiray gobolka, taasna uu marar badan sababtay in shil ka dhaca magaalada. dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka banaadir ahna dukhu muqdisho ayaa sheegay maamulka gobolka banaadir ahaan iyo dowladda hadda jirta aysan ogolaan doonin in hal mitir oo dhulka dowladda ah si gaar ah loo qaato, uuna sheegay in wax walba ay lala socodsiin doonaan maamulka gobolka banaadir. xarunta biyaasa liibaro oo ahayda meelaha la sheegay in dana gaar ah loo adeegsado, xaruntan la dhisay dacdarro iyo meel qashinka lagu qabo iyo meel dareegeystayaasha ay mataqaanaa ay daroogada ku cabaan bulshadana ku dhibaateeyaan ayay ahaan jirtay. waxay burburkii ka dambeeyey, isla markaas bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan Banaadir waxay u qabtay baahi weyn, sababtoo ah gaadiidka xamuulka iyo gaadiidka dadweynaha oo hadda bajaajka u batay haddii magaalada lagu soo wada fasaxo waxay ka imaanaysay, sida taliyaha nabadgelyada waddooyinka uu u sheegay, zaxmad badan iyo shilal badan. inaan halkan ka caddeeyo, maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hadda joogtaba waxaa ka go'an hal mitir oo dowlo ay leedahay ama dad uu dad leeyahay inaan dan gaara loo qaadan. haddii arrintaasi ay jirto oo barabagaan iyo siyaasad imaal ii dhige si dhaba ay jirto, cidda lala soo xiriiraya waa aniga idinla hadlaya. Zakariya Cusmaan Cabdizaki, Soomaali Warbaahinta City. waad ku mahadsan tahay daawashadaada. inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.